madguladiisa dhexe turnaad ee ka soo wareegtay waqtigii la aasaasay naadiga ku ciyaara magaca maaliyadda ee gobolka saaxil ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka maamulaha kastamka berbera mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta iyo ciyaartooy hore u wayaarag oo ka soo qayb galay munaasibaddaasi iyo kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda ee gobolka saaxil ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta iyo sidoo kale ciyaartooyda qaarkood oo xusay sanadguurada 13-aad ee naadigooda waxaan leenahay dadka akhlaaqdaun baa beritore waa mustaqbalka nimadooyin kubadla ciyaaro maaha waa halkii sheekh mustafe goor baa kubadda dhex mariya macnuhu maaha laakiin macnuhu wax weeye dad dhisan akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan inay beritore umadda hogaamiyaan oo wixii cunjurufayo wixii uskaga ninka ciyaartooyga bilayerkii wax ka adag buu garoonka dhexdiisa ugu adkaystaa runahaantii ciyaartooydii kooxda soo martayna ama wasaaradda maaliyadda ha joogaan ama kooxaha waxa weeye gobolkay kale ha joogaane waxa weeye hormuudada waxa weeye kooxaha ay ku kala jiraan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka saaxil shaafici jaamac aadan xogeyaha xiriirka kubadda cagta ee somalilan iyo sidoo kale qaar ka mid a ciyaartooydii waaye aragga ahaa ee waayo waayo u safan jiray kooxaha kala duwan ee somalilan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kooxdan ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda marka hore waxaan leeyahay naadiga maaliyadda hambalyo naadiga maaliyadda haddii aan soo koobo hadalkayga iyadoo waqtigu iska gaaban yahay naadiga maaliyaddu sida cabdirasaaq uu sheegay asaaskiisii wuxuu ahaa xidiga waqtigaa ay soo baxeen gobolka usoo baxay kubadoodaba ay sarrayso sanadkana waxaad nasiib u hesheen gobol saaxil ahaan in la israaciyo horyaalka caasimada idinka iyo gobolka sool iyo gobolka marowda jeex magaaladii madaxdan saarkaysa saddexdaa tartan bisha labaad bay bilaabmayaan haddii ilaahay dhaana jimcaha ayaa dhammaan la qorituuri doonaa tartamada kala duwan kooxuusa iskugu dhacayaan ciyaaruhu iminka meel loo socdo ayay leeyihiin kooxdu haddii horyaalka qaado waxay ka qaybgeli doontaa horyaalka horyaalada jamhuuriyadda somalilan sanadka dambe taasi waxay ku tusinaysaa in ciyaarihii dalku inay meel u socdaan oo aanay meel qura ku taagnaan doonin haddii ilaahay ka dhigo aasheeg kolay waxaan gardaar oon idinku sheegayaa un kolay nasiib aad u leedihidiin maanta anaga oo nagana si wanaagsantiin marka ciyaarinay kolay waxaan filayaa maanta waxaa idii ah guddoomiyaal ama maamula xili ah dad wanaagsan oo dhallinyar ah oo sportiskii wax ka garanaya aqoontoodii maamulaha kastamka berbera axmed habano uu isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa xusay in wasaarad ahaan ay mar walba berber taagan yihiin kooxaha ku ciyaara magaca maaliyadda wasaaradda ciyaartooyga wasaaradda maaliyadda ee gobolka saaxil waxaan leeyahay qofka bini aadamkii wuxuu leeyahay higsi higsigiisa hadduuna ka midho dhalin inuu isku howlaba ma aha waxaan idku dardaari lahaa halka aad higsanaysaan inaad horoba dhaqaaqdaan koox ahaan waxaa ii muuqataa inaad tihiin koox team wekle taana waxay caddaynaysaa koox 13 sannadood isa soo ag joogtay ka midho dhalinaysay duruufaha iyo maxaa ahayde waayaha ciyaareed ee kolba la gudboonaada.